waxaana wanaagsan daawadayaal war lagu kalsoonaan karo oo loo soo disay warbaahinta ayaa sheegay inay socoto qorshe lagu doonayo in isku shaandheen balaaran lagu sameeyo golaha wasiirada ee Soomaaliya iyadoo arintan ay kulamo iyo wada tashiye kala hayeen toddobaadadii tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul xukuumadda Xamza Cabdi Barre مدحوين حسن شيخ محمود أو هاتن سفر وجمع قندلك قرطوية السعودية العربية أي لشيء جاي إن كهر أنت عنو دلك كبحين السجى الرزارة حمزة عبد برة أي دور جريسكار كان أرنت كوساب سنس كشان أنت قلها وزير هذا إسلام مركانا إسلاقاتين شخصيات كلها ذا الهاي إن أي كوسو لابن دوران قلها وزير هذا يكوع سب أو لما جعابي دونا سديد يفرتن كساع سؤادا madaxtooyada Soomaaliya ayaa la filayay in saacadaha soo aadan ay sii dayso liiska golaha wasiirada iyadoo lagu wado in la buuxiyo boosaska hadda ka banaan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasaaradda muraha dibadda ee Soomaaliya wasaaradda amniga iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo dhammaantood hadda banaan sida laga soo xigtay ila loo qaateen ahmed macalin fiqiye ayaa la filayay in laga dhigo wasiirka muraha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya isagoona hadda wasiirka muraha gudaha taas oo ka dhigan in wasaaradda muraha dibadda qorsheynta iskaashiga caalamiga caafimaadka cadaaladda dastuurka iyo batroolku ay isku dhinac mari doonaan wararka qaar ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo dhaxmuuqan doonaan isku shaandhaynta halka xubno qaarna ay daaqada ka bixi doonaan waxayna isku shaandhaynta noqon doontaa mid golaha baarlamaanka loogu baahdo ansixin ilahan aan warka ka soo xiganay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in ay u badan tahay in qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo laaban doonaan masraxa golaha wasiirada waxaase la ogeyn xilalka ay heli doonaan waxaana durba si hordhaca loo ogey xubnaha daaqada ka bixi doona iyo kuwa ka soo dhaxmuuqan doona liiskan cusub madaxtooyada Soomaaliya ayaa ballanqaad xoogan u sameeyay qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha iyo xildhibaanada taabacsan dawladda kuwaas oo lagu heshiiyay in ay riixaan isla markaana ay meel mariyaan damacii madaxtooyada ee ah wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya oo dhawaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ahaa qorshe ay dabada ka riixaysay madaxtooyada Soomaaliya isla markaana ballanqaad loogu sameeyay xildhibaanada Soomaaliya in ay ansixiyaan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya gaar ahaan 4 October ee dhawaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dood badan ay wali ka taagan tahay daawada warkan waxa ka soo kor wararkeena ee barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii uu eebarhali ka noqdo